قار كمي ده مواطنين تسومالي لان كنول دالك الدبديسة ايا قارين لعاقيد سو قارسيي قدiga اسمها جيدك الدوغ عادي شير ترايد او قدiga اسمها جيدك الدوغ عادي اي كو قبتين مقال دهر كيسا اي كو شايقين ان لسو قارسيي حد لعاقيد او قار ايا كو بي طوانكو سقال بقول يا فرطن دولار او اي مواطنين تسوكاكي قيب قليان اسمها جيدك سي يدو بدن كالا عكتانينا اي كو ديقين غار كمي ده وينك سومالي لان كنول اماراتك عربتا سيدا عجمان اي ابو دبي ugu horeeyne marwo xaliimo cali muuse oo ka mid ah haweenkii laf dhabarta u ahaa bilowgii hawsha iyo ka qayb qaadashada hatta kulayntaba iyo waliba faadumo daarood oo ina ka mid ah haweenka deeqdan bixiyay ayaa hadalay halkaasii ka soo jeediyeen waxa ka mid ah aadna waan idin ku mahadnaqaynaa annaguna waxaanu lacagta ka keenay abudabey iyo hablaha cujbaan jooga deega gudooma 10,000 iyo 700 iyo 700 Faadumo Daarood waxaan ka gudoomay 10,700 dollar oo ay soo direen hablaha jooga Cujmaan iyo Abu Dhabi taas oo ay ugu soo tabaruceen jidka dowga cad in wax lagaga qabto waxaanan ugu mahadnaqaynaa qaybta weyn ay ka soo qaateen hablaha oo Cujmaan iyo Abu Dhabi waxaanu jecelahay waliba kaalinta weyn ay soo qaateen tukan si fiican inay soo qaataan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna mar horena way keenen wadadii Eel Sheekh bay gashay ee maxay naga sugeysaan aratuulkii iyo laamidii la saaray iyo hawshii kale dambe laakiin waxa rajaynayaa insha Allah inaan ku guuleysano tii hore ugu guuleysanay ta kale inaan ku guuleysano caafimaad Allah ina wada siiyo maantana waxa Ilaahay mahadiya hawsha ay gudiga qabatay oo wax aad loogu farxaa een waxaan halkan ku wareejinaya gudiga lacag dhamayd 1,700 dollar lacagtaas oo ay soo dirtay gabadha Ilaa Kaltuun Faarax Mude oo degan wadanka Denmark oo ay ku soo ajistay Sheekh Aada Siro annagu way soo wakiishay Sheekhu siyaasaan ku soo wareejiyey gudiga sharafta Sheekhina waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sare ala siiyo aad baan waan ugu ducaynaynaa Sheekh Cabdulqaadir Haaji jaamaca gudoomiye ku xigeenka gudiga dhismaha jidka dowgacad ayaa faahfaahin ka bixiyay magacyada dadka qaaraanka ku deeqay iyo xadiga ay kala bixiyeen waxa kale oo halkan soo gaadhay $100 oo ay soo dirtay Aynab Cali Gaas oo iyaduna halkan joogta oo Sheffield ka timi iyadana waan ugu ducaynaynaa munaasabadan waxaan jecelahay inaan uga duceeyo Sheekhii Sheekh Aadan Siro Eebe Subxaana wa Tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu Eebe Subxaana wa Tacaala caafimaad dhaqsa inuu soo siiyo Ilaahu nabadqab noogu soo celi baan u leenahay sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa saxbihi lacagtana soo gaadhay Denmark iyo Cujmaan iyo Abu Dhabi iyo Sheffield naga soo gaadhay isugeynteedu waxay noqotay 12,940 dollarka Mareykanka sidoo kale waxa hadal loo dhirigelinayo mahadnaq isugu jira iyana goobta ka soo jeediyay injineer Axmed Warsame Saciid Axmed Yuusuf iyo Cali Aadan Samatar oo ka mid ah gudiga dhismaha jidka dowgacade tan inta ka dambeysa waxa bilaabmaya wadada qurxiskeedii oo qurxiskeedu yahay aratuulkii la dhigo tiyo la garaaco tiyo la adkeeyo tiyo laamidii la saaro taas waxay noqonaysaa waa hawshii ugu weynayd ee wadada markay noqoto runtii ay ahayd maxaan ku dayn laga hawlgalo waa baaqi labaad ee halanka soo diray weey ree imaaraad weyn soo gnahayo wadanka halkeen ku xoreynay halkaas ay laakiin waxaad moodaa inaynu u qaadanay markii halgankii dhamaaday in wadankii noo amirmay war waxa bilaabmay dhismihii iyo biyo taxtiya wixii loo oran jiray markaa wadanka dhismihiisi baa bilaabmay waana arinta ugu adag ee runtii maanta ina soo wajahday waxa kamida markaa wax weeyaan dowga cad ee maanta wax weeyaan hawshiisi loo fadhiyo hawsha dhismaha jidka dowga cad ayaa la filayaa in ay dhawaan u gudubto wajigeeda labaad oo isku xiraya dowga cad ilaa xeebta Cilsheekh